isagu hub ma keenin laakiin hub inaanu keeno sharci waa u leenayde laakiin waxaa dhaawatay manaa baabuur kuwii baradhada iyo keeni jiray iyo yaanyada keeni jiray oo sharci saaran yahay laakiin hubka sihan loo isticmaalo un waa ka digaynaa siday hore u dhacday oo maaratay aan hubkii intuu gacanka dawladda ka baxo uu gacan qabaa il galo taasi waxa weye welwalkeeda ay leedahay laakiin anagu soomaali hub eesha kama doorje khaasatan madaxweynuhu isagaa jabuuti la fadhiyey oo heshiisyada u saxeexayay waxa uu isagu qaldo yaanay keenin geeska afrika deganaashaa ayay u keenay waxa uu isagu qalday oo maaratay isagoo dowlad soomaaliyeed iyo sharciga iyo institutionada soomaaliga isagoon kala tashanayo keligii aragti uu keligii leeyahay ah haddaad mahadsan tahay waana dhowahay waxaa looga jeedaa waxaa isla socotaa laba kun iyo saddex iyo tobankii laba kun iyo laba iyo tobankii markii dowladdii soomaaliya ku meel gaarka laga saaray markii ugu horreysay muqdisho baarlamaanka lagu doortay waxaa lagu heshiiyey waa dastuurka ku meel gaarka ah waxaa wixii lagu heshiiyey maaratay in halkaa laga sii socdo madaxweyne xilligaa la doortay inuu waxa heshiiska lagu yahay oo dastuurka ahaa waxa ku qoran awoodaha kala qaysan oo statis iyo dowladda wax u kala qaysan in lagu socdo hase ahaatee laga bilaabo taariikhda hore waxba loodan wadin waxalaale wax hore loo waday ma jiraan xasan teeramkiisii labaad koowaade uu yimin wax kasta waa joojiyey haddana markii saa loo doortay wax kasta waa joojiyey waa la socday inuu tuuray kiray oo dowladda xaan doonaya oo keligeeda statis ma jiraan cid walba weerar ku qaaday koonfur gabeed buu hadda dhakada ka saaran yahay uu leeyahay xitaa xildhibaanadii iyo senatoradii uu diiday xasaanada lahaa uu nabadsugudda baasaboorada ha ka qaado magacyada garoonkooda la dhigay loo diiday inay baydhabo u dhoofaan yacni inaanay hadda dowladi jirin uu xasan keligii ku koobanta iyo qoyskiisa taasoo iyo madaxweynuhu ka digaya sle wixii heshiiska lagu ahaa oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan qof iyo cod weli layskuma dooran weli 4.5 ba madaxtinimada lagu qaybsadaa madaxtinimadii saa loo qaybsaday haq shaqayso oo dowladaha xubnaha ka ah loo ogolaado dastuurku awoodda uu siinayo dowladda dhexena intaa ay leedahay ha ku ekaato wadatashigu ha socdo iyo dowladdisku wuxuu ka dhigayaa madaxweynuhu nidaamkaa istaagay oo olmosi aan saddex iyo toban saro ka badan taqaalidilan oo aan dhinaca u soconin inay kusoo dhammaado in wax qaato oo la kar waa yahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowaan hub ayaa soo galay Puntland hubkaasi muxuu ahaa anigu ma cadayn karo in Puntland hub soo galay adiguna ma cadayn kartid laakiin waxaa dhaawatay manaa baabuur kuwii baradhada iyo keeni jiray iyo yaanyada keeni jiray oo sharci saaran yahay oo baabuur waardiyeynayso in laga waardiyeynayo in la dhaco dad aanay isku lahaa ay kala dhacaan baabuurka iyo in kale qofna ma cadayn karo laakiin in dowladi waardiyeynaysay unbaa muuqanaysay marka waxaweyne waa qofkii sheega madhaafta weeyaan gawaaridaasi hub maysan saarneen ya gawaaridaasi wax hubba maysan sidin anagu hub ma keenin laakiin hub inaanu keeno sharci waa u leenayde waxaan ku weydiiyey wasiir su-aasha ah gawaaridaasi maxay sideen gawaaridaasi waxay sideen dee dadka wadi baad weydiinaysa anu baabuurta ma wadin waxa ku jiraan ma ogeyn dowlad goboleedka Puntland ee aad wasiirka ka tahay inaanu xaq u leenahay oo na siinayo maaratay xuquuqda iyo dowladnimo inay na siinayso inaan u helo hadla wala dagaalanaa weli baanu keli ku nahay cid naga caawisa aanay jirin somaali inteeda kale marka waxaan ku leeyahay hubin bay kaaga baahan bay taasi waa garta marka Puntland wax hubay soo iibsatay ma jirto waaye waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa keeni kara marka gawaari baradhe sida in sidaas cabdibilyaal ay u ilaaliyaan oo ay ilaa magaalada soo galbiyaan ay garowa ka soo gaaraan hore maysan u dhicin maxaa imika kusoo beegay laftigiisa inuu qaali yahay hore maysan ugu dhicin Puntland waxa noocaan hadda maxaa kusoo beegay ma la socotaa in xaaladaha nabadgelyo ee gobolku wax badan iska bedeleen in haddii la doonaa anaqabi loo kala dhici karo baabuurka iyo baleecadaha loo kala dhici karo maaratay intuu ma kala jiraan oo dad kala dhacaya oo baabuur isku leh ama kala dhacaya ama wax isku leh isu sheeganaya sidaan sharci ahaa inay u kala qaataan kala dhacaan inay suurtagal tahay marka waa shaqo dowladeed taasi waayahay baradhadaasi aan ka gudubna muqdisho hub ayaa soo galay oo degada kasoo degay dowladda federaalka soomaaliya taageero ayay sheegtay inay ka heshay dhanka dowladda masar inkastoo degada muqdisho ay maraakiib kusoo xirteen arrimahaasi Puntland maxay kaga dhigan tahay guul ama guuldaro may anaga guul iyo guuldaranida loogama dhidha anagu ma diidanin ahaaye in soomaaliya hub hesho ma diidanin laakiin hubkaa sihan loo isticmaalo un waa ka digaynaa siday hore u dhacday
ومارتي نعم هوبكي إنتو كان كده ده كبر هو كان قبائل كلو هاتي وحوي ولو الخير إلي هاي لكن أنا وسماري هو شو ترجم درينك كوا دن كان ده ولو كتيره درينك كوا دن جدها ضلك الصومالية لولا نروح حيا مصر إثيوبيا حقنا ما قبتان والله وحوي يا رحت الشغلة ده ده حي وطالع هذه هي الشيء وطالع هذه هي الشيء وطالع أنا ومنو هاي الشغلة وطالع معه منو هاي يقال ويدين يا ترى ده ما عيق هالست الدولة ده إثيوبيا لكن وحكة صود الجناش وحكة صود الجناش رأي قول قول خجيس قابل ده ودي كوكيرية أنا هو كدي أنا وحلير على قد أيو الجناشو أيه مارتي كوبي مبرنتاع دمع هالست بدن الدولة ده إثيوبيا هدي لقمة مارمانة نقطة إن لبضة ضل إن مدح إصدران أما أي دراران بنت لنا سهيل ما هن قلنا دكتور سومالي ده كم نتاعي دماغ سومالي ده يده هرمود واحد تاريخ ورا يمد مد والبا هسه هات أوغانيا تدل خايا لجرا سياسة سياسة تحايل لي مدن بحول حسن يسوي هنيك إنتو شق شق تري دان تلو كل ياري ولا هادول كان إثيوبيا إسكاله madaxweynaha ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee jigjiga taya ee ilaahay dalkan Itoobiya la isagu ahaa haddeerna markii Muuse Bihi uu saxeeyay MOU-da isaga la fadhiyay miiska isaga uu qoray oo yiri heshiis laakiin waxaan filayaa hadalkii madaxweynaha ee 2016kiina uu ahaa dadkan waa dad Soomaaliyeed ee sanabada kula noolaadaan Itoobiya hadalka sidaas inuu ahaa ayaan filayaa waye qaabka hadduu wax ku socdaan hadii hore iyo galaal bay isaga u wada Itoobiya mar raaxay isaga xagga u wada mar isaga xagga u wada siyaasad sax ah oo maartay leh jiha maartay sax ah isaga waye wixii uu qaldo dadkii aan kula soo gabanay dowlad goboleedka Puntland sida hadda ay wax ku socdaan hadii Itoobiya iyo Soomaaliya dagaalkooda uu ku bilowdo ma ku raacaysan habkii wax u dhigaysa dowlada federaalka dowlad federaalka hoggaamiyaha sax ah laga rabaa Soomaaliyeed bay dadka reer Puntland ka mid yihiin xurriyadda iyo dawladnimada mar walba hormud iyaga u ahaa maadaama Puntland ay tahay hay'adii federaalka isqabqabsi siyaasi oo gudahaana uu jiro in badan waxaad sheegteen ama aad ku dooday jirteen in aad geedfadhi u tihiin toosinta dawladnimada Soomaaliya marka aamusnaantiina maxaa ka soo kordhay 2 sano kadib haddii yaa la macaamila isha yaa la macaamila qof shakhsi oo kaliya isma la macaamila dowladdu soo kama koobna hay'ada kala gidisan dowladdu waa ka baxay waa kaliya isaga ra'iisul wasaaraha isaga madaxweynaha isaga wasiira isaga wasiir ku xigeen isaga agaasimad guud yaa lala macaamilaa dowladdu ma jirto basuurka uu laalay waa tuuray dadka u dhaxeeyay oo dadka heshiiska ahaa yaa lala macaamilaa laakiin soo may jirin shirarkii madaxooda tashiga xilibanadii xitaa u diray inay doofaar deganadoodii ku noqdaan yaa lala macaamilaa horta waye laakiin shirarkii madasha wada tashiga marar badan oo ay dhaceen dawladda casuumaadda Puntland way ku dareysay idinkuna kama aadan qayb gali jirin marka uu dhacana Puntland qayb kama ah go'aamada ayaa soo saareysan marka hadii dawladda idin yeeri jirtay idinkuna aad may oran jirteen eedaasi soo xagga Puntland ma lahan wareed yeeridu macna sameyn mayso waxa macna sameynaya maxaa heshiis lagu yahay wada shaqeynaya igu soo macna sameyn mayso maxaa heshiis lagu waday dawladda heshiis lagu yahay inta lagu maaha waa diiri dawladda heshiis ugu yahay lagu wada shaqeeyo la isugu yimaado lagu wada hadlo waxa isaga u gaaray oo rabaa in laga hadlo mabaadii u gaaray oo aan federaal ogolayn mabaadii u gaaray oo aan dastuur ogolayn mabaadii u gaaray kaliya kalisnimo ah hadii aanu kaliya kalisnimo waxa weeyaan waxba lagu maartay waa gudubnay halkaas dhawr federaal baan marayna
dastuurka heshiis lagu yeeyo ku meel gaarka dadka federaalaynaya oo awoodaha kala qaybinayaan anagu baartay ogol lahay inkaa wax lagu qaysado maarta inta qof iyo cid la gaarayna 4.5 ka dowladnimada lagu dhisay in lagu ekaado aan wax ka ixtiraaca oo ka gaara oo qof keligii leeyahay aan la keenin taasaa ka muhiimsan haddii xasan ogol yahay in la wada hadlo goboshii Puntland dhigtay oo madaxweynaha dowladda Puntland uu dhigtay xilligii maartay xukunka mar labaad uu kusoo noqday Cali Masaarayay hasoo aqbali lahaa Soomaaliya oo dhinaca joogtay leeyahay madaxweynuhu hoggaamiy adigu bal wixii kala aragti duwanaanshaha aan xalinno xal u helo afar qof afar dowladeed gobol oo muxuu ahaayey shan dowlad goboleed oo afar madaxweynaha u saafiso macnaha ay keenaysa ma jirto gobolka ballaaran baa Puntland dhigtay oo xalay jugu yimaado Soomaaliya oo dhinaca joogto geeska Afrika madaxdii soo martay iyo madaxda hadda madaxweyne xasan waa kii diiday marka waayahay ugu dambeyn Puntland go'aamadii ay ka maqaneed ama ay diiday sida wax ka bedelka dastuurka ama dhameystirka dastuurka hor u dhacay heekalka dowladnimada iyo sida wax loo dhigay nooca doorashooyinka ee la yiri waa cod iyo qof iyadoo aad sida hore u diideen dowladda Soomaaliya aanay wax halka lidin dhexmarin haddii fulinta go'aamadan la gaaro qayb ma ka noqonaysaan dhibaato waa riyo go'aan la gaari kara maaha waayo masiirka dalkan shakhsi go'aan kaba gaari karo kala wadaaga go'aan laga gaari kara meel aan nabadi ka jirin oo laba qof iskaba iman karin meel xitaa xildhibaankii iyo senatorkii loo diiday inuu dhoofo oo degmadii laga soo doortay uu dhoofo haddii dowladnimo kaba soo socoto dowladnimo ma jirto go'aamada meel dastuurkiiba la tuuray oo dadka maanta wax isku haya aanay jirin oo ay xasaran la'aan yihiin dadka jooga go'aamada ka soo baxa waana qofkii soo saaray ninkii sheegay madaafta weeyaan go'aamo Soomaaliyeed maaha.